السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا مركورة ملو باجوكتان والله يغا الصوماليات حن دوني انا مقال كان عن كسو قد بيو سؤال رنتي آد مهيمو اه وان دوني ايو انا مانتا بحال كان اينو كلا فقرنو اينو كفران غينو سي اينو اغا قادنو فهم رب اه او كو آدن دقالكا لغلتشرو ورقا الشباب سؤال شو حي تحي دقالكا حدا لغلتشرو على الشباب ميا حي ميد كيني كارا قول انا شاب لوغا حرايو deegaamada hadda ay dagaalka ka socdaan ee gabi ahaan dalka oo dhanba ma yahay mid guul keenay kala waa su'aal dadku is weydiinayaan aragtiyo kala duwan baa laga haystaa waxaan doonayaa inaan shan qodob oo muhiim ah aan ku saleeyo waxa ii muuqda iyo xogaha aan hayo iyo aragtideyda anoon markaasi mucaaradnimo iyo cadiifad iyo waxa aan ku dhisin inta badan ma jecli inaan cadiifad iyo waxa aan ku dhiso waxa aan dhisayo waxaan soo gudbinayaa waxaan isku dayaa inaan ka fiiriyo inaysan igu soo laabanin sidaa daraadeed waxaan doonayaa markaa inaan bal muqaalkan su'aashan uga jawaabo isla markaasna aan ku dhiso shan qodob oo muhiim ah waad fahmi karaysaa qodobka ugu horeeya waxa weeye waa isku xirnaanshaha ciidanka dawladda ee dagaalka ku jira markaad fiiriso chemistry-ga ama sida ay isugu xiran yihiin ciidanka ee runtii way adag tahay in guul fiican ciidanku ay gaaraan waayo ciidan walba oo dagaal galaya xeelaha base-ga ah xeelaha base-ka ah ciidanka ayaa waxay tahay ama aas-aaska ah inuu yahay ciidanku ciidan isku kalsoon isyaqaana istaktika yaqaana isla markaasna ay hoggaaminayaan dad dagaalka yaqaana waxaanu arkaynaa in boqol wiil oo walba oo dagaalka maanta socda ku jirta ay ka kooban yihiin dhowr kooxood oo kala duwan tusaale ciidamadii dowladda sida kuwii gorgor ama haramacad ciidamo loo yaqaano macawisley oo baadiyaha dadka yimaaday ah iyo ciidamo kale oo la soo aruuriyey oo magac qabiil lagu soo aruuriyey saddexdaas kategori oo ciidan ah oo la isku keenay kalsoonida iyo midnimada iyo sida ay dagaal u geli karayaan iyo cidda ay la dagaalayaan aynu ognahay waxaad moodaa inaysan runtii ahayn dadkii dagaal isla geli lahaa inaysan ahayn baa ka dhex muuqata waxaa kaloo arkaynaa dadka ciidanka hogaaminaya inay xildhibaano dadka siyaasiyiina ay horboodayaan ciidanka ayaanu arkaynaa arrintaa markaad fiiriso marka waxaad arkaysaa in ciidanku uusan u diyaarsanayn qaabkii ugu wanaagsanaa oo loo diyaarin lahaa sidaas daraaddeed qodobka ugu horreeya ima muuqato in ciidanku u diyaarsan yahay qaabkii ugu wanaagsanaa loo diyaarin lahaa qodobka labaadna waxaa weeye ciidanku ma yahay ciidan kala qaybsama cilada ugu weyn oo hadda dagaalka ku soo baxday lagula jira ururka al-shabaab ayaa waxay tahay markii ay ciidanka dowladda iyo ciidamadan kale ee qabaa'ilka xaggiisa ka imaan iyo huwanta ah ay deegaan qabsadaan ama markay soo weeraraan al-shabaabku inta badan way ka baxayaan oo ay soo galaan inta badan lama helayo ciidan meesha looga tago oo sii hayo amnigeeda lama hayo waa mashaakilka ugu weyn ee maanta taagan tuulay al-shabaab ka baxayaan ciidankii dowladdana way maanayaan iyaguna way ka baxayaan kabacdina al-shabaab ayaa ku soo laabanaya sidaa daraaddeed ciidanku ma aha ciidan kala qaybsami karaya ciidanku hadduusan kala qaybsamaynin oo qaybna aan meesha looga tegi karinin qaybna aysan dagaalka aysan geli karinin runtii dagaalku wax muhiimada ma yeelanayo waa in meeshii al-shabaab laga qabtaa gacanta lagu sii hayn karayo waxaynu halkan ka arkaynaa in dowladda hadda jirta ay fahantay xilligan ama ay fahmaysaba ay idhaahdee sababtii dowladdii ka horreysay ay dagaalka u geli weyday al-shabaab dabcan waxay ahayd inaysan ciidanku ahayn ciidan kala qaybsami karaya ciidanka keliya ee maanta ay soomaalidu leedahay ama soomaaliya oo la dagaali kara ururka al-shabaab oo u diyaarsan waa gorgor iyo haramacad oo keliya inta kale uma aaminsani ama uma muuqdaan ciidan la dagaalami karaya al-shabaab oo guulo keeni kara sidaa daraaddeed ciidankaas waa ciidan taabar wanaagsan leh ayagii markaa waa nambar yar ma kala qaybsamayaan inay degaamadii hore ay dowladdu haysay ee caasumadaha ah ay joogaan inay dagaalamaan iyo in meelihii al-shabaabka laga qabsa ay gacanta ku sii hayaan intaas uma qaybsamaan gorgor iyo haramacad sidaa daraaddeed waxaa imaanaysa marka iska dabalaabad badan baa yimaaday wax aad mooddo inuu yahay dhumacshaalow hayran siigi la sheegi jiray ayaa meesha ka socda waxa arrintaa keenayana waa ciidanka qualityga leh oo aan ahayn ciidan badan oo kala qaybsami kara waa sababtii dowladdii hore ay dagaalka u geli weyday waxaa ka dhex muuqata marka meesha inay sugayeen inay dhisaan ciidan kala qaybsami kara laakiin dowladdaanu
عيدن تون كلا قيب سمي كريم بدراك سوقشة وين حد واحد أي درامي سو إلا دام وارن تاوي وقذب كلا بعد قذب كسد حدنا وحنا قنا يا قد يد أورك على الشباب يستبدل حوج لأي كويبت حل جي حري عم الدولة دي حري هي على الشباب كل دولة دي عيدن كا أسكرت عيدن كدولة دي أي كسي فين شرين نمن جعلقه نمن دين تكبر حي أرن تا قد يد الدين تي حق شركة كويرين شرين لكن دولة دي حدث في مركز تيما ضي والدجال كانوا باللوضي حرنتي أنو أركينا إن قد يدي على الشباب لقى دقيقة قد يدي سياسية مركي هلا ين على الشباب وحين مدحونها كو أذينا يا وحي ومعارض كهلا الربيع إنه مدحونها أي كو أذيان حلو أذينا يا عرمها بضة حلو أذينا يا قات كل سيداي حلو أذينا يا مسوق مسوق وحي كو أذينا يا وحلو يا قانو إنه بترول كه يا خيرات كذلك ويبسنا يو أي كو أذينا يا وعلى هالك مركة موجشين يسا وقذب كه شعب كي الصوماليات بنان كتشوقي وهي أي كأركيين دولة ده أو غلط كده على الشعب كهات استعمالية هي أودل الركتين إلى يهين كوح سياسية سيدا دردد حصور تجلة ينو حسن الشيخ محمود أو كجأت كان ويا على الشباب بنك الشعب كه ويا وحال إسكو هيا ومبادي سيدا دردد مبادي إذا مركه هدي أي دولة دو أي مبادي دي للربيع إن الكرات على الشباب ee ayaga dhankooda ay ka iimaanayaan qaladaad waaweyn oo shacab ka arisiraya shacabku dhanka dawladda ma mari karaan hay'adaha shacabku bilaabeen qaadkii maxaa loo fasaxa hala weydiiyey xasan shaah maxamed ee khayraadkii badda xagee la geeyay ceelasha shidaalka ee la saxiixayo xagee loo wadaa waxaanu difaaceynaa dalka iyo dadka bi hadda leeyahay siyaasad bay u bedeleen waxay ogaadeen xasan shaah maxamed uu leeyahay dulduleelo la doonayo marka in laga galo shacabkan xagooda laga soo maro awl diin bay ka hadlayeen كاليين وقال يو مسلم يكن يو مرتد يهل الدلو يقال أشقيا وحاسين أرك جرى الشباب كهل لكن ما أنت الحين أركنا الشباب كهذا ليا بدي الشباب كهل ليا قاتكي الشباب كهل ليا دوده فرق جلنتا الشباب كهل ليا مدح بين سفك سفرة بطن الشباب قد مدنه معارض يعني صبرك الشعب كي هذا واحد مدائن يكون في سجرين يعني قد يد حسن وضعه مدح بينها الشباب كذا يمد على الشاب إيه وضان إيه حسن كاتنا مدلة تاعه ويكون وحى الشيء جيان حبيك بدلين حسن نهوانين دول دولال بدن له والله دليلي كرا الشعب كأن سوء أرورين كريم مركب يستبدل ككوي يمد شعب كوكلا قيبنا يا ويران حتى هدي إيش الشعب نك على الشاب إيش الآدينين شعب كو على الشاب يحسن مد حق ليان ويا لبضة كحد وحي أم وقانا يان كو حد ذلك بروبلم كوا على الشاب أمد دي بليان يان حوار حراني وده كقاضيان حسن الشيخ محمودنا رسوس كي الدولة دائي ومدو اي لحيد بو تسيب فري اكو بحيايا حقين رعنا ويسو اشا مرك هل كان لبيت باك ايماني دادك عقلي وصحيب كانوا يقرانا يعني قدب كاسنا وقدب كاسد حاد قدب كافراد دولة مدحوينة حسن الشيخ محمود صحيب مرح حدي اودن ايرت هاي صحيبنا انا لحين ما قرانا يسان ودق عالمي كرانا حنك وضع الا اي هادا دقار كل اور بلاد بو صعدا ما جرت الدولة صاحبنا لا او شدال نوكين تاي او هوب نوكين تاي او دقال نوكين تاي او ريسوس اينو كود دقال نوكين تاي ما جرت او دولة اينو صاحب كلاحين ما جرت الدولة مدحونها اي دولة دان عصب اي بوليتيكالي فرنلي هين او اين عاوني ما جرت دقال نوكو بحينا يا ريسوس اينو كينا يا بابور اينو كينا يا هوب اينو كينا يا دقال نوكو بحينا ما جرت دولة دي دولة دي صاحب كلاحا دولة دان صاحب لماها اساقو نوكوا كلاما هايو تركي دي abarkay no jeediyan qatar sidoo kale to ethiopia eritrea sidoo kale meel aynu ku tirsanahay ma naqaano soo dagaal baynu ku jirnaa awoodeenu way tahay dad saaxiib ah oo ina garab istaagana malihi markaysa laxiinu wuu socdaa meel uu wax ka soo helaya ma jirto cid wax u dhiibaysa ma jirto hadii loo dhiibana waxaynu arkayna kulli ma jiraan sida daraadeed dawladdu saaxiib ma leh ayaduna balan weyn ma laha madabka shanaad dawladdeenu ma kala taqaano waxa ay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayn tusaale ciidamada afrikaanka ee dalka jooga AMISOM ah hadii aysan dagaalka inala galeynin dalka waxay u jeegaan waa inay dagaalka galan way oo inay ala shaab ka xorayaan dalka hadii aysan dagaalka nala galeynin madaxweynuhu waa inuu dhaho ama yiraahdo dalka nooga bax ama dikal dagaalka soo gala waa inuu ayaga garab ka helaa waa in at least ayagu meelaha la qabtay ay sii hayaan ama ay qayb ka noqdaan weerarka lagu jiro sida daraadid madaxweynuhu ayaga lama hadlayo qaramada midoobay african union madaxweynuhu waxay ahayd dagaal galayo
inuu ayaga la fariisto yiraahdo daaqan soo gashan hadiina soo gelin waan daaq ka baxa waan dhahay waxaad inuu qaramada midoobay african union la fariisto yiraahdo ama nimanka dalka ka baxaan ama nimanka dagaalka inuu qaadna qayb ka noqdaan oo daaq soo galaan lixbini mid ma sameen nimankeena iska fariyaan mushaarkina waa qaadanayaan ciidankii dalkana waa ku filnaan la yahay meelihii la qabtay oo kala qaybsami lahayd marka madaxweynuhu halka waxaad ka arkaysaa in wixii uu xaqa u lahaa uu gafayo waayo waxay ahayd inuu positionkaas qaato yiraahdo ama dalka ka baxa ama dalka maadaama mushaar ku qaataan ka dagaalama intaasoo qodob markaad isku darto iima muuqata in ururka al-shabaab qaabka hadda dagaalka loogu jiro in laga guuleysanayo waxaad moodaa dagaalka in loo bedelay xagga maydiyada in lagu tartamayo waxaad moodaa in barbagaanda la abuurayo aan wax badan ka soo cumud arkaysaa laakiin dagaalku maydiya ma aha dagaalku wuxuu u baahan yahay tactic iyo strategy buu u baahan yahay waxaa arkaysaa dad sawiraya dagaalkii oo socdaa waxaa arkaysaa meeshii dhufayska dagaalka looga jiray oo al-shabaab ay u muuqatay niman kale 10,000 dollar baan qof siinaynaa qofkii al-shabaab soo dira labadii ciidan way isku muuqdaan ma askari baa la rabaa inta halkan ka baxo in al-shabaabka xagga jooga intuu qof ka soo diro in lacag la siiyo haddii al-shabaab la doonayo in lala dagaalamo al-shabaab maa dhufaysyada la aado degaamadii haystaan waa la garanaya ma arkaysaa teeda kale waxaad moodaa weerarkii socday hadda wuu hakada khaasatan hiiraan ciidankii difaac bay hadda galeen al-shabaab haddii difaac loo galo dee sidii dalka awl ay ku hayeen bay noqonaysaa habeen alakeen dhufayskii soo weerarayaan qarax bay samaynayaan meesha xataa lama sii joogi karayo sidaa daraaddeed awl attack bay hawshu ahayd hadda difaac aad moodaa inay noqotay soo marka meel markaad ka fiiriso oo si dhaba aad u dul istaagto dagaalka socdaa uma muuqdo dagaal runtii al-shabaab loo guuleysan karo xildhibaanadii wiiggii hore dagaalka hogaaminayay wiiggan turki bay joogaan way baxayaan tuuladii wiiggii hore ciidanku ay qabsadeen way soo laabanayaan wiiggan bay ka soo laabanayan hadda al-shabaab imaanaya waa iska daba meereysanaynaa marka ma arkaysaa marka runtii iima muuqato waa in dowladdu ama istraatiijiga ay wax ka bedasho ama haddii aan dagaal diyaar loo ahayn in dowladdu ay dib isku diyaariso wakhti kale ay qaadato waa maxay adugu aragtida aad ka haysato seed u aragtaa ma kuu muuqdaa dagaalkan u yahay mid lagu guuleysan karayo markaad isku dardarto xisaabtaada bal fadlan fikirkaaga noo reeb intaasaan kusoo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh